madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib ka qaybgalkii shir madaxeed kala biyo sodonaad ee midowga afrika oo shalay lagu soo gabagabeeyay magaalada addis ababa ee dalka ethiopia shir madaxeedka midowga afrika ee sanadkan waxaa diirada lagu saaray arrimaha qaxoontiga barakacayaasha iyo sidii xal waara loogu heli lahaa dhibaatooyinka ay la nool yihiin madaxweyne farmaajo oo shirka khudbad ka jeediyay ayaa soo bandhigay qorshaha dawladda ee ku aadan qaxoontiga iyo barakacayaasha isagoo dalalka afrika uu soo jeediyay inay qaxoontiga u fududeeyaan xuquuqda lahaanshaha dhulka isu socodka adeegyada waxbarashada caafimaadka iyo sharciyada muhiimka u ah midowga afrika ayaa soo saaray go'aan ay ku taageerayaan deyn cafiska soomaaliya waxayna baaq u direen hay-adaha maaliyadeed ee caalamka iyo wadamada soomaaliya deynta ku leh iyaga oo sheegay in deyn cafisku uu qayb weyn ka qaadan karo xal u helidda dhibaatada barakacayaasha ee soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa muddadii uu ku sugnaa magaalada addis ababa ee dalka ethiopia waxa uu shir duceedyo la yeeshay madaxda dalalka ethiopia jabuuti suudaan equatorial guinea uganda iyo koonfur afrika xogayaha guud ee qaramada midoobay madaxweyne ku-xigeenka midowda yurub iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee qatar isaga oo kala hadlay sidai uu dhex mari lahaa xidhiidh iyo iskaashi midhdhal ah ay daruus maxamed axmed aerial tv